ومناسبة دير قلنت إيا شهادة سينت دفع عدي صدحادة كقلن تبسا قيبتا حفتقا قرآن كريم كمركز كاللغمان والحكيم إما قال لذار قيسا قارهان حافظة حواذي مناسبة آذو قيمة بدن أيا سيدو كاللو قبتي كدواد لبي اللحدن أردي أو يسو جيرا أردي لميستي حفتقا قرآن كريم كا يواليبا أردي دي فسلدو دا كالما هوركسو قلي امتحان كيسان الدوكسيات كاني لغا قادي مركز كا مناسبة دن أو سيمي قام كدو آذو سريسا لو سواغا سيمي إسلام مركانا لغو سواسو مي مرتي شرف آذو قيمة بدن ayaa ugu horeenba waxa ay ka qabsoontay hotel fish and steak ee magaalada Hargeysa munaasabadan oo ay soo buux dhaafiyeen isla markaana ay ka soo qayb galeen xubno ka socda wasaaradda diinta iyo awqaafta culimo oo diin macallimiin maamulayaal iyo waliba arday weynaha kala duwan ee wax ka barta markaskan Luqmaan al-Hakeem وغورين با وحا مناسبة داني لغو فري آيات كا قرآن كريم كا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عددا وغورين با وحا مناسبة داني فورا اسلام مركانا كاضي مامولها قوذي مركز كاللقمان الحكيم مامولي عمر عبد الله محمد
وحانا وكور بحيي وجيد كان مناسبة داني يوالي با مراحشي كالدوانا اي سو مرتي حارونتا يوالي با مركز كاللغمان الحكيم اي لغو سو سارو حفاظ قرآن كا وحانا هذا الذي سي كمدها رونتي حفلة دينو مانتا وحا اي دارانتا هاي ان سي قود ارضي ذا مدرسة دو اردن برنامج شده دي وحويان وحا اغو سر هيا أرضي دي مدرسة دا قرآن كرد ما يسي إيه أرضي شهادة حفظية قادنية وحكالو إيه ما أنت لغو ماموسي دونا حفلة دا أرضي دي لما يسي لباتن كتس إيه كويشان يتبان كتس دمي إيه كوي يتبان كتس دمي وحبلي إيه نبيس كووشرا وحكالو إن شاء الله تعالى ماشا لغو ماموسي دونا أرضي يرير ورنتي آدو دا يرير أور لما يسي هكاد هادنا أمحاه دا قرآن كردكتا وقلاص خاصة وحويان أنحق دا مبال إيه كغور رمي دونا aan runtii maanta waxaan jecelahay xafladan in aan dhowr arrimood kaga hadlo arrinka koobaad waxa weeyaan aan quraanka runtii culays fara badan ayaa u leeyahay quraanka dhigitaankiisa iyo dhigashadiisuba runtii wax sahlan ma aha qofku marka uu dhiganayo ama hayaraado ama haweenaado waxa uu dareemayaa quraanku waxa uu u baahan yahay marka uu qofku macallin yahay ee uu dhigayna runtii waxa uu ogaanayaa dhibta uu kala kulmayo sidii uu quraanka dadka u xifdisiin lahaa waayo waxa weeyaan quraanku waa hadalkii ilaahay qofka quraanka alla subhanahu wa ta'ala heer ka gaadha maalinka aakhiro cid ka sareynaysa ma jirto waxa inagaga filan xadiiskii nabiga kaleey salaatu wa salaam ee uthman bin affan warinay khayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu in runtii hadii aan madrasada iyo barnaamijyadeeda wax ka taabto madrasada hore inuga soo hadalay xaflada hore muddo haatan 8 sanadood ah ayaa waxa uga dhiman hal bilba uga dhiman 8 sanadood madrasada runtii inta waxa weeyaan madrasada ay soo jirtay marxalado fara badan bay soo martay waxaanu ka soo bilownay hal galaas iyo hal arday maantana waxay noo fadhida ardayda insha Allah ta'ala wada arkaysaan waana runtii wax lagu farxo madrasada barnaamijyadeeda waxa ugu horeeya in aan tirada ardayda la badinin waayo tiro badan waxba ma tarto ee tayo badan baa wax tarta marka waxaanu jecelahay inaanu ku dadaalo tayada ardayda intii anagu aanu kari karno waxa weeyaan waxaad wada ogsoontiin waqtigan hadda aynu ku jirno tarbiyada caruurta waalidka iyo macallinka oo kaliyaata kuma koobna waxyaabo fara badan oo waxa weeyaan waxa jira ku soo biiray bulshada oo waqtiyadii hore jirin waxa ka koow ah waxaan loogu magacdaray social media hadii aynu niraahno TV-yada iyo hadii aynu niraahno mobile-lada waxa ay ka qayb qaataan tarbiyada caruurta waxa weeyaan waxa kale iyaduna aan la dafiri karin bulshada aynu ku dhaxnoolnahay ilmaha yari marka uu madrasada imanayo ama uu xaafadooda ku noqonayo uu sii dhaxmarayo ama kuwa uu imanayo uu la dhaqmayo marka waxa loo baahan yahay walaalayaal in aynu ka wada qayb qaadano tarbiyada caruurta tarbiyada caruurta waxa weeyaan waxa ay ka muhiimsan tahay in waxa weeyaan ilmaha lagu dadaalo jirkiisa markasta oo la soo qaadanayo waxa weeyaan waxbarashada iyo waxa weeyaan qofka waxa la yiraahdo waxbarashada waxa ka horeeya tarbiyada wasaaratu tarbiyada wa ta'lim waxa tarbiyada looga horeysiiyay qofka hadii aanu tarbiyad lahayn waxbarashadu waxba uma tarayso qofku laakiin hadii uu tarbiyad leeyahay oo akhlaaqdiisu wanaagsan tahay walow jaahil baha ahaade wax badan buu ka baydhayaa qofku laakiinse hadii aanay tarbiyadiisu hagaagsanayn walow uu waxa weeyaan cilmi fara badan garanayo wax badan baa hadana ka qaldan marka waxa weeyaan waxa loo baahan yahay walaalayaal in tarbiyada caruurta aynu ka wada qayb qaadano sidee baynu uga wada qayb qaadanaynaa waxa weeyaan waxaan uga wada qayb qaadanaynaa caruurtu marka ay madrasada imanayaan waxa weeyaan waxa ay joogaa muddo kooban muddada kooban waxa ay u badan tahay waqti ay cashar qaadanayaan waxa weeyaan gurigana inta ay joogan waxa ay u badan tahay waqti ay waxa weeyaan wax akhrisanayaan iyo waqti ay seexanayaan waayo gelina waxa ay ku maqan yihiin maxay ahayday iskuulka gelina waxa ay imanayaan madrasadii marka ilmihiisa ay tarbiyadiisu u toosto waxa loo baahan yahay waalid walba inuu ilmihiisa ka warhayo runtii waalidiin fara badan oo dadaasha oo waxa weeyaan ardaydooda ka warhaysa way jiraan waxa weeyaan waalidiintuna isku wada mid ma aha qof haleelaya oo waxa weeyaan ku imanaya oo ilmihi ka warhaya iyo qof aad dareemayso inuu ilmihiisi ka warhaya sida uu soo tabaabulshaynayo labadaba way iskugu jiraan marka runtii waxa aan jeclaan lahaa arrinka tarbiyada caruurta in aad looga warhayo arrinka labaad ee aan ku darayaa waxa weeyaan waxyaabo ay madrasadu hiigsanayso runtii waqtigan hadda aynu ku jirno qur'aanka horumarkiisii wax badan baa ka naaqusmay sababtiisana marka la baaday waxa weeyaan waxa lagu soo ururiyay oo waxa weeyaan lagu soo koobay waqtigii ilmuhu madrasada iyo waxbarashada qur'aanka dhiganayay
iyo waxa weeyaan quraanku waqtigi uu u baahnaa oo aan isku filayn waxa laga yaabaa ilmihii yara markuu gelinka hore yimaado quraankii gelinka dambana uu iskuulkii tago habeenkii waxa uu akhrinayaa casharada iskuulka waxa uu akhrinayaa casharada iskuulka way yar tahay in uu ilmuhu guriga ku akhriyo quraanka sababtoo ah waxa aad moodaa waqtigan hadda aynu joogno maadigii baa xoogaystay dadkii waxa weeyaan waxa ka wada dhaadhacay qofka haddii uu maadiga ku dadaalo inuu horumar gaadhayo dabadeedna ilmihii waxa xoogga loo saarayaa in uu maadigii uu ku dadaalo oo waqtigii oo dhan siiyo waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa oo waxa weeyaan wax ay waalidiintuna nala dareemeen waqtiyadan dambe oo jirta ardaygu markuu galaaska sideedaad gaadho waxa weeyaan dhib fara badan baa lagala kulmaa gelinkii hore isagoo madarasada dhiganaya iskuulka dhiganaya baan u jeedaa ayaaba waxa laga yaabaa in gelinkii dambena iskuulka la soo celiyo dabeedna ilmihii oo dhowr sannadood qur-aanka soo dhiganayay oo waxa weeyaan meel fiican macallinkii soo gaadhsiiyey ayaaba sannadka uu ku jiro eedhka uu ka dhex baxayaa madarasadii dabadeedna markaa uu foonwan noqdo waxa uu isku arkayaa nin weyn way adkaanaysaa sida uu ugu soo noqdo madarasadii dabadeedna taasi waxay keenaysaa qur-aankii lagula soo dadaalay inuu meesha ka baxo marka si taa looga baxo annagu ka madarasad ahaan waxaanu isku daynay inaanu barnaamij soo dejinno barnaamijkaas oo sakhiraya inuu ilmuhu qur-aankiina dhigto iskuulkiina dhigto oo una ka habsaamin barnaamijkaas haddii aan in yar yaro taabto waxa weeyaan waxa aanu qorshaynay haddii ay suurto gasho in ilmihii markuu shan sannadood dhammaystirto la qabto oo sannadkii lixaad galayo labada gelinba madarasada lagu hayo dabadeedna labadaa gelin qur-aanka la baro muddo saddex sannadood ah ilaa saddex sannadood iyo badha ardaygaa qur-aanka lagu xifdisiiyo oo aan iskuul la geynin maadooyinkii asaasiga ahaayee sida af soomaaliga luqadda ingiliishka xisaabta iyo maxa weyaan ingiliishka baysigiisa in lagu baro madarasada dabadeedna ilmihii iyo qur-aankii xifdisan waxa weeyaan culays fara badanna aan dareemin maadigii hoosena garanaya galaaska afaraad ama galaaska shanaad la fadhiisiiyo arrinkaa markii hore fikir ahaan baa waxa weeyaan unoogu soo dhacay dabadeedna waxa runtii aan isku dayay inaan kala tashado dadka arrinkaa u dhuun daloola waxa weeyaan culimada magaalada aad baanu arrinkaa ugala tashaday waxaa ka mid ahaa dadkii aan kala hadlay sheekh xasan oo loo yaqaano sheekh jaabur oo runtii arrinkaa talooyin badan iga siiyey sheekh maxamed xaaji oo inala fadhiya khadiibka runtii arrinkaa markii aan bilaabay waa u bandhigay talooyin badanna waa ka qaatay waxa weeyaan culimo fara badanna waa kala hadlay arrinkaa runtii markii aanu bilownay waalidiintii ardaydooda loogu bilaabay walow ay iska kooban yihiin haddana markii ay muddo sannad hadda ka soo wareegtay way nala dareemeen barnaamijka aanu soo jeedinay in ardayduna u baahnaayeen waxa weeyaan waalidkuna u baahnaayeen ardaydii yaryareed waxaa dhacday in muddo kooban ay higaada ku dhammaystiraan bacdayna ay waxa weeyaan ay u gudbaan inay qur-aanka bilaabaan maadaamo ilmihii aanu iskuul iyo wax kale oo waxa weeyaan mashquulinayaa jirin waxa uu ku dadaalayaa sidii uu horumarin lahaa qur-aanka iyo waxa weeyaan casharada loo dhigayo iminka ardayda galaaskaasi aan idiin sheegaya hal sano oo keliya hatay nala joogeen halkaa sannadood waxa u suurto gashay inay marka koowaad higaadii dhammaystiraan oo ay kitaabka qur-aanka ah walow aanay dee toos u wada kicin karoon tajwiid iyo qur-aanka axkaamtiisu badan tahay haddana ay isku dayi karaan inay kiciyaan waxaa kaloo u suurto gashay in ay af soomaaliga waxoogaa ka bartaan buug wanka carabiga iyo buug tuugana ay kala badh ka dhigtaan haddana waxaa qorshaha noogu jirta sannadka labaad iyo ka saddexaad in loo dhexgeliyo xisaabta iyo loo dhexgeliyo ingiliishka ilmahaasi waxa uu soo baxayay isagoo da'diisu toban jir tahay oo qur-aankii alla subxaanahu wa tacaala xifdisan dabadeedna waxa weeyaan maadigiina wax badan ka garanaya iskuulka marka la geeyo ardayda uu la fadhiisto wuu ka maskax badnaanayaa waayo maskaxdiisa waxa ku jirta kitaabkii alla subxaanahu wa tacaala kitaabka alle maskaxda uu galo waxa weeyaan culimmada qaar baa tusaale waxay u soo qaataan waa sida biibiida oo kale waxa weeyaan maskaxda bini aadamku kolba intii la buufiyo ayunbaa waxa weeyaan ay tagtaa dabadeedna qofka bini aadamka qur-aanka haddii lagu shubo maskaxdiisa waxa ay awood u yeelanaysaa wax kasta oo uu qur-aanka aan ahayn inuu xifdiyo waa dareensan tihiin kaalmaha kahore iskuullada foonfoorka ama eedharka ardayda wanka u gala had iyo jeer amba waa arday diini soo baratay amba waa arday qur-aanka soo dhammaysay amba waa arday adigu xaggaa diinta ku badan way yar tahay arday aan qur-aanka iyo diinta ku fiicnayn oo iskuullada had iyo jeer kaalmaha ka gala ma jirto odhan mayno laakiin way yar tahay runtii taa bulshada iyo dadku ay wada dareensan yihiin laakiin haddana dhaqanka iyo caadada soo jireenka ah iyo runtii waxa la odhan karaa gumaysiga ingiriiska ee waxa weeyaan inagaga tegay iskuulka waxa weeyaan ayaaba waxa weeyaan wax badan nagu saameeyey dadkeenna qur-aanka waa la wada jecel yahay ninka madaxda
iyo xawayaan ninka xawayaan shacabka qofka miyiga jooga iyo qofka magaalada jooga qof walba waxa uu jecel yahay ilmiisu inuu quraanka barto hadana waxa weeyaan dariiqadii loo mar lahaa ayaaba waxa weeyaan ka qaldan sababtuna waxa weeyaan dadkeena quraanka ilmuhu marka uu baranayo waxa weeyaan marka hore qorsho looma sameeyo madrasada waa la geynayaa waxa laga yaabaa hadana waa laga saarayaa tu kale la geynayaa hadana waa laga saarayaa hadii doono iska joogay sanado kadib baa lagu celinayaa hadhow hadii doono waxa loo oranayaa intaasoo madrasadood baan geeyo ilmahaygu waxba ma uusan baranin ilmuhu muxuu wax bartaa marka hore waxba looma qorsheynin bal waxaad ka warataan iskuulka ilmaha hadii la geeyo galaaskan marka loo bilood la dhigto iskuul kale la geeyo hadana iskuul kale la geeyo dee waxa weeyaan waxa uu soo baxayaa ilma aan iskuula la qabsanayn laakiin iskuulkan maxaa horumariyey maalinka la geeyo kejwan ilaa form foorka lagama saarayo haddii waxa weeyaan wax walba ay dhacaan iskuulkaas sidaasuu ilmuhu ugu jirayaa qur-aanka laakiin haddii ilmuhu eedhba gaadho ama sabanba gaadho waxa weeyaan si yaroo basiida waxaa la odhanayaa maanta macalin ha la sii daayo casharadii iskuulku qoranaya hal maalin ma suurto gelayso waalidku intuu iskuulka tago inuu yidhaahdo ilmahaygu suurad qur-aan wax xidhiidhinaya iyo soo fasaxa maba aaminsanaba ma odhan karo waalidku kulama dhacaba waxa weeyaan taasi waxa ay keenaysaa qur-aankii heerka uu inaga taagan yahay dabadeedna maxaa imanaysa alla subxaanahu watacaala kitaabka wuxuu ku yidhi qur-aanka ina allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim kolba halka uu qur-aanku inaga inaga taagan yahay ayuu alla subxaanahu watacaala inoo fududaynayaa inuu aynu kor u qaadno markuu qofkii aaminsan yahay qur-aankan ilmuhu magac ahaan ha ugu jiro iskuulkana ha ku dadaalo oo haddii ay tahay dhaqaale iyo haddii ay tahay wakhti iyo haddii ay tahay dadaalba iskuulka xoogga ha la saaro runtii wax badan baa inaga qaldamaya waxa weeyaan waxaan waalidiinta madarasada ku soo dhowaynayaa galaaska aanu bilownay runtii markii aanu bilownay waalidiin badanoo ka cudur daartay way jireen waalidiin badanoo waxa weeyaan barnaamijka la yara yaabanaayo inuu suurtagal noqonayo in kale aan waxa weeyaan maskaxdoodaanay ka dhaadhacsanayn way jireen laakiin waalidiintii waxa weeyaan ardaydooda aanu qabannay eenu sanadka ahaynay ayaabaa nala dareensan runtii heerka ayay taagan yihiin barnaamijka waxaanu jecelnahay sanad walba inaanu soo bilowno mar haddii nalala qaatana waanu wadaynaa haddii kalena waanu ku celcelinna insha allahu tacaala ilaa inta ay dadku ka wada fahmayaan kana daalimayana insha allahu tacaala intay nafta nagu jirto waayo weeyaan waxaanu ku soo dhex jirnay qur-aanka muddo fara badan waxaananu dareemaynaa sida u wanaagsan ardayda runtii madaarista qur-aanku way isku xidhan yihiin ilaa iyo dhowr iyo lixdan madrasadood oo ay jimciyadda qur-aanka waxa weeyaan loogu magac daray oo madrasadeennu ku jirto had iyo jeer waxaa laysla soo qaada madaarista qur-aanka waxaa hoosu dhigaya waxaa la isku dayaa in xuluul la soo saaro laakiin haddana waxa weeyaan xagga bulshadu u badan tahay ayuunbaa loo badanayaa berigii hore waa dareensan tihiin haddii ilmuhu qur-aanka uu ku dadaali waayo iskuulka waa laga saari jiray iminkana cagsiga weeyaan hadduu ilmuhu iskuulka ku dadaali waayo waa laga saarayaa qur-aanka brefet baa la geynayaa gelin kalena iskuul baa la geynayaa waxa weeyaan dabadeedna ilmihii qur-aanka inuu ka dhex baxayaa iskuulkiina waxa laga yaabaa heer fara badan inaanu ka gaadhin runtii waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa mahadnaq mar labaada waxa aan u mahad celinayaa waxa weeyaan xafladda maanta aynu fadhinno xalay toole hablo waxa weeyaan waxaa jiray in ilaa iyo waqti dambe ku soo jeeday si ay noogu qurxiyaan waxa weeyaan hablaha waxaan leeyahay ilaahay gacmaha u barakeeyo ilaahay cimriga ha u barakeeyo waxa weeyaan waxa kaloon u mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh oo qaar badan oo ka mid ah ay ka qaab qaataan xafladan dhinacyo fara badan intii munaasibaddu socotay ardayda kala duwan ee wax ka barta markaska luqmaanul xakiim ayaa munaasibaddani ka soo jeediyey cilmigii iyo weliba aqoontii kala duwanaa ee ay ku soo barteen markaskooga waxaana ay ku madadaaliyeen marti sharaftii ka soo qayb gashay ardaydan oo ahayd arday wejiyadoodaad ka dheehanayso aqoon iyo weliba karti la soo geliyey والذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم والأزاهير الخجولة في رباها هل تصلي هل تصلي الشمس حقا والسماء والبدر شوقا هل تصلي الشمس حقا والسماء والبدر شوقا
والسهول الخضر تبقى في صلاة كيف قل لي يا جمال الكون حولي باسما حلو التجلي للذي سواك حسنا هل تصلي أنت مثلي جاءني صوت قريب دافئ عذب حبيب جاءني صوت قريب دافئ عذب حبيب هامس إنا قلوب قد خلقنا كي نصلي كل نور قد تجلى كل قص مد ظلا كل نور قد تجلى كل قص مد ظلا كل ما في الكون صلى كل نهر كل حقني يا جمال الكون حولي باسما حلو التجلي للذي سواك حسنا هل تصلي أنت مثلي جاءني صوت الحياة جاء من كل الجهات جاءني صوت الحياة جاء من كل الجهات قائلا لي في صلاتي لم يزل قلبي وعقلي كان هذا الصوت عندي فرحة أوراق وردي كان هذا الصوت عندي فرحة أوراق وردي في صلاتي لست وحدي إنما الكون يصلي يا جمال الكون حولي باسما حلو التجلي للذي سواك حسنا هل تصلي أنت مثلي هل تصلي أنت مثلي هل تصلي أنت مثلي Mamule.
اللو نهلشي توحيد اما دين القعولات ميا النودة ايسان ميا النودة ايسان ضرورتي وحيتري ضرورتي وحيتري دائم كأولي دائم كأولي هديئونا صادرة هديئونا صادرة وندين دائنا وندين دائنا فورهن دين دمائي فورهن دين دمائي تستس ليد المرايه تستس ليد المرايه دوشانو قابوچه دوشانو قابوچه نعودن دبعسني نعودن دبعسني صودادا هيسو صودادا هيسو وحد معضينو شيك وحد معضينو شيك وحو يريد ذو قراء وحو يريد ذو قراء إذن كادن بابو إذن كادن بابو دعني موكا تغيو دعني موكا تغيو دوني ذبق صايه دوني ذبق صايه درحم بق ما تشوكتين درحم بق ما تشوكتين أبر لما داريمين أبر لما داريمين هذا الدائم بريدان هذا الدائم بريدان إمي كان ذو قراء إمي كان ذو قراء دمبي قاقع علوصو دمبي قاقع علوصو ديبوتو بدكينو ديبوتو بدكينو دالمسيا وينو دالمسيا وينو دبي لها وحقاديو دبي لها وحقاديو دادو حيالا قيستيو دادو حيالا قيستيو دوفان لهينو دوفان لهينو دلك يوتي قالو دلك يوتي قالو لقدوك سدائما لقدوك سدائما هدا دائم بريدان هدا دائم بريدان دعانا أدبديسان دعانا أدبديسان دوغتو سرعدان دوغتو سرعدان ديبوتو بدكينتان ديبوتو بدكينتان ديبوتو بدكينتان ديبوتو بدكينتان يا نساء النبي لستن كاحد كاحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وآتينا الزكاة واطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذيب عنكم الرجس أهل البيت أهل البيت ويطهركم تظهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والصائمين والصائمات والحاجين
فروجهم والحافظات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما مسؤولين تقيمها بنيت مناسبة دني لغسوا عسومي سيهاي دير قلين أدغسوا تيديان حفاظ قرآن كمان داك قلين تبيه مركزك يوليب والدين توذبا أيا وارين با وحا كمدها أقاسماء واحدة مدارسة يوليب مساتدة وسارة الدين تيوقاف الشيخ محمد الشيخ معلين قدوميها جامعه افريقيا الفرنسيه العربيه دكتور عاطف شيخ محمد حاتم محمود اي وليبا ماموليال اي معلمين ادو تيرا بدن ايا مناسبه كهادلي وحانا اي ديرغلينو اي وليبا تلوين اي كو ديرغلينيان اردايدن مانتا حفتيده القران الكريم كا اوغا سوجيديين انتي مناسبه دو سوتاي وحانا اي دردارنا اي وليبا فرين اي اديرين waalidintii u soo dhabar adeegtay ee soo garab istaagtay ubadkan iyo waliba ardaydan baatan baratay quraanka kariimka wixii ugu wanaagsanaa ee dunida loo soo dajiyay ee umudnaa ayaa maanta qalbigiina qaarna lagu guraya qaarna ku haya allah idin barakeeyo waxaan leeyahay tarbiyada labadii sheekhayga oo reeba ay soo qaadeen ayaa asalka ah حافظ القرآن أديكو أهدي تربية كام وغويدو وحبش شيء ما يقرآن كاجي وحويه قرآن كوال كدجية وإلى مير شرف له عاتو قلبي عن بنت عقون قلبي عن سكدير كعقون قلبي عن أولاد عقون قلبي عن حمان عقون أو قلبي ونعكسن أو فرحان له أو محن كوراي أرضي دو ونعكسن والد كو ونعكسن عيد كستاتش على عاتو قلبي جاسو كو ونعكسن يقرآن كوين يدجو waxaan marmar la yaaba wa aragteen xafladaha waxa soo buuxiyo waalidka iyo ubadka wax la barayo waxaan oran kara marka magaalada lagu jiro boqolkiiba laba caruur baan madarisada tagin oo waliba u badan Soomaaliya boogan iliga yimi oo baalashayaalaba suuqa ku soo hara inta kale dugsiyada aadaa dugsiyada markay wada tagaan de waxa loo geynayaa inay wax bartaan oo akhlaaqiyan iyo tarbiyad iyo tacliin ba ku soo qaataan marka dursiyada laga soo baxo suuqa ciidda loo mari waaya de anigu waxaan baa ilaahay isaga xiyaalkan de waxa la ilaaya ee meel walba laga mari laayi de xag kale inagaga ma yimaadaan waxa weeyaan waa ciyaalkeenii oo tarbiyadi dhaawacan tahay tarbiyadaana hadaan waalidka iyo macallimiinta iyo bulshada isugu tagin waxba tacliinteenu sheegi mayso أخلاق هو توجابسة تعليم تيجد لماذا يلنا رشبة وحن ليها أرضينا كد دالة أنا جو حاول وأنا جل نسيب بنتين نور على نور كاسل كوح كل صق رأي حفلة على الليدين قبل يو وحن نسيب ويا التنين عدي ما ركت ما أنت سو جدا أنا جو حاول كل جن تري طول أنا ورت قران كانوا جو شخص هم كل صق برتاي طول أنا لو حبا أنا كل جن تري يقل يخد خد كامر كات خلاص أما مل ملبوها أما صنكر عشر كيمان تلوودي جاي إيه بريكة سو بحيسي أيه واحد هلا يسي هدو ملمرية بصد وين ليه فيسي أيه ويس مريسا عشر كيو يبري هدي مريسي هدو سكوري أنا أرد يبقى حالي كان ليه فيي والله حيو خلي هدي مريسي كده كاسان هايستي ما تيدوك كتبتي يبقى من اللي يكل ليه في مايو ده قلبي جينا واتلو واب الله يدي كشوا مركا عادي يا عاد بنو جن نسيب بدنتين تاسنو قاعدة أرضي وحول الله صاحبي كلا أرضي وحليلي هذا اللي يوها بلبط على عام بيترماني هدي عن ير يقول ير غير هذا وان كل قعيل هذا اللي جاي هاي كلا هي سنينة يقرر لي هذا إن أرضي جوا نقسم بالله الله صاحبة الكورة اللي مساجد كي عن تقنو ملعب الدنيا عن قبلنا عشر كيني عن قيبنو أرضي قصار الله صاحبة أرضي كوريان دوحة تقنو عن عيار تقنو عن ذات كشيدنو ويكوتشنا تلميذ الخبيث وتلميذ الجميل باكر وارضي وناكسن يا ارضي حم كوناكسن واختر من الاصحاب كل مرشد ان القرين بالقرين يقتدي واركع هنوسن اي وناكسن لحرير بالي صاحبك صاحبك سكوت ديداي ارضي ديالا وحا كميدها نلورن جيرين بين مشيغه نكا بين مشيغه ليرا
habeenkii waxaan u kala horrayn jiray ardaagaanu seexan jirno yaan lagaa xigin xaggiisa casharka isagoo hurdu akhriyaya yoo hurdaa ka ag jiibsadaanoo casharka isaguo ku qaybaya noqolood kale ku celcelinayo waxaanu isku dili jiray yaan lagaa xigin ardaygaasi wuxuu karaamadaha ku helay ilaahay siiyey been masheegaa loodhan jiray waxaa jirtay macalinka iyagu waa meelahooda berkad buu qodanayay markaasaa intuu tago jimcaha ayuu wuxuu goyn jiray ciidda berri la qaadayo berri oo kalena ardayda iyada inta xoogga roon buu yidhaah jawaanadaa qaato ciidda ka saara maalintii dambaa dee ardayda qaar baa ku jira qafqaflayaalehe mid qafqaflaabaa inuu ardee sidan waynu ku go-aynaay casarka markaynu rawacno dee macalinku qaxwa ah inoo subo qaar macalinkeennii odhan kare ma ina shaah inoo sube halkaa maad inaga daysid dee maya waa inaynu dee waa tuuloo shaahna ma yaallo waa uu naga dhaadhiciyey waxaanu nihi macalin dee shaah lanoo subo markaan soo rawaxno waa edab darantii buu yidhay shaqadiina qabsada waanu noqonnay aar maxaynu yeellaa aan gubna baa layidhi jawaanada iyo majarafadaaba ninkiibaa talada goynaya dabeedna waxa la yidhi maxaa ka soo baxaya dee waxa ka soo baxaya waa la waayo waxay dambaskiiyo waxaana waynu aasaynaa oo sow ka beelma jeegayna la joogo waynu isdhaarsaninaa baa layidhi halkii baa laysugu yimi waxaa la yidhi saasaynu goosanay meynu isku raanaha ciid yar baa la tuulo farta geliya ma wallaahi baa inay naarisa sheegin waa wallaahi mabil halkii baanu ku dhaaranay beelma sheega waa nagu jiraa waxaa qoladii naga dambaysaa tiri dee ma yaallaan jawaanadii iyo wixii ciidda lagu qaadiya qoladii shalay u dambaysa u yeedha anigu kuwaasaan ku jiray waa la noo yeedhay ka warrama baa la yidhi allah iyo kaalla maanaan arag baanu nihi been masheegaa la yidhi soo kac wariya wuu garanaya macalinku inuu rurti sheegaya waanu dhaarsan yahay ka warran buu yidhi dee macalin waxaan ku heshiin ku dhaaranay buu yidhi inaan naa sheegin waar maxaa wakaa wixiiba fashiliyey waxna muu dhaafin waxna muu dhimano dee waabaanu ku dhaaranay buu yidhi inaan naa sheegin markaa wuxuu gaadhay karaamadaa inuu hurdada ku qaybo ayuu been la-aanta iyo xumaan la-aanta ku gaadhay ee xitaa ardaygii uu barakaysto ag jiray waxa weeye aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa macalimiinta idin soo aflixisay ee dadaalkaa samaysay aada iyo aada bay u mahadsan yihiin waxaan u mahadnaqayaa hooyo waalidiinta waa u mahadnaqayaa gaar ahaana hooyo hooyo waxaan leeyahay ilaahay jannadii ha geeyo xaqiiqatan anigu marka horeba ku faraxsan qur-aanka ay maaragtay yareerkeennu ay aada u barteen iyo sheekha iyo siduu ugu dadaalay waxaa iyadana isii faraxgeliyey af soomaaligay barteen ay noogu heesayeen aadka u quruxda badan isagoo afkeennii maanta maaragta afafkaa badan ama idaacadaan xataa dee aynu dhegaysanaa badanaa ama b b c ahaado ama voice ahaado af soomaaligeennii wanaagsanaa quruxda badnaa inuu sii lumayo ama af soomaali jajabanuu isu bedelaybaa ayaa dee aada aragtaan laakiin marka af soomaaligii oo noolaaday oo ubadkeennii yacni iyagoo da-daasa sida quruxda badan ay ugu hadlayaan ama ugu heesayaan yacni aada baad ugu farxaysa inaynu afkeenna noolaynana waxa weeye xaqiiqatan waa mid aada u qurux badan oo aada u wanaagsan iyadoo qur-aanka maaragtay ru-aantii iyo dadaalkiisa iyo wanaagga aynu u fadhinaa dee wax walba uu ka horeeyo haddana noolaynta afkeenna weliba af soomaaliga halka xarunta u ah marka soomaali la ysku daro waxa weeye waa somaliland iyo kililka waa mandaqadaasi kililka iyo somaliland dee halka af soomaaliga loogu yimaada soomaaliga asalka ahaa inkastoo dee afkii isbedelayo yani waxa weeye dadkii afka ilaalinayey waa intan dee maaragta hawdka maaragta ru-aantii dee kililka iminka ah iyo somaliland af soomaaliga asalkiisa halkaasu fadhiya marka waxa weeye inaynu afkeennii quruxda badnaa aabayaasheeni nooga tegey aynu ilaalino waa mid inaga wada waajiba insha allahu tacaala oo loo baahan yahay waxaa ka wada horreeyay qur-aankii in qur-aanku xaqiiqatan waxaan aada iyo aada xaqiiqatan laba qodob baan tilmaami lahaa in malaha yurub iyo sacuudiga qudheeda ayaa waxaa layga soo diray niman dee akhyaaro aanu asxaabnayba ayaa kilibis bay iigu soo direen maaragta ru-aantii ayay iigu soo direen mobaylka ayay iigu soo direen dee marar badanna waan arkay moogtay waxa weeye waxay soo gudbiyeen culummo kala duwan oo ma garanaysaa ru-aantii waxa weeyaan waa carab weeyaan nimankaasi waa culimo caraba oo ka warramaya dadka soomaaliday ka warramayaan soomaalidu xaqiiqatan qaarna dee waxaan ku arkay internetka laba xaajo ama laba arrimood oo tilmaan gaara ay caalamka oo dhan kaga yeesheen ayay culimmadaasi tilmaamayaan
nin culimay wuxuu leeyahay maaragtay ruuntii war qoladan iyo ilaahay iyo waalidintoodii hadaw carab oo dhan ma xidid gaar ah ka dhaxeeya sir ba jirta buu leeyahay ilaahay ay xidid bay leeyahay gaara maxay leeyahay waxay arkeen ubadkeenii oo wada xufaada meel walow la tago ubadkii Soomaalida oo wada xufaada oo ah kuwa maaragtay quraanka ku amaanan ee caalamkii oo dhan ka soo dhaxbaxay oo meel walba tuginaa hadaad Afrika tagto hadaad Yurub tagto nin baa wuxuu ka sheekeynayay Mareykan bay ka yimaadeen la yiraahdo dad Mareykan weey Kanada qaar ka yimaadeen Mareykan weeyaan baa la yiri Sweden iyo Norway bay ka yimaadeen waa Mareykan baa waxa la leeyahay waa Swedish waxaas marka la yiraahdo nin Swedish ah hadlaya oo quraanka akhriyay marka quraan bay u qabtaan moogtay Soomaaliyo baa ka soo baxay meesha buu yiri mid Mareykan oo magaraansa ayaa muslim ah isaga quraanka akhriyay Soomaaliyo baa ka soo baxay buu yiri marka waxa weeyaan Kanada yaani qof loo ka yimaada badda Soomaaliyo xufaada ayaa dal walba ka socda buu yiri marka wuxuu yiri qoladan iyo ilaahay sirba ka dhaxaysay buu yiri Soomaalida la yiraahdo marka xaqiiqatan waxa weeye inaynu waalid ahaan aynu ku dadaalo dhaqanka wanaagsan ilaalino sida quraankeena yiri qowlka lagu sheegay qurka sayray bixibeen u qiraad weeyaan nafto la iska qaadiyo xaqiiqeeri baa qoran qabri iyo amaal baa jirto la isu qariya quluubteena tiisaafiye qadirka cabsoota ee qabowga raaxada jannada qayba kulaata qaadirkeennu ay naga dhiga qira ilaahayna qiyaamihii inuu dhow yahay dunida khayr khayrtay qalloo ay dambigii baa batay oo la iska qabanayay daayartan qadireenay shan aqoonka caasiga hadda waa ku caasiinta iyo dumarka qaawara bariya wada khafiif gaale ee awradooda ba qarsanay quruxda boodaya ragyoolka qabanayay kifka baa ku qusuucaya iyo qoobka suuqa ilaa kaga qarafaya miyay la qoob islaami ay qarad ku waayeen wixii qeyr caadiya miyay iska qabanayay qowlkii weynuhu la faray waa la quursaday quraankii iyo xadiiskii la diid qaaliga ahaa qofba kuma tukada masaajidada gololka qaarkood qaar nebiga caayaaba jira qurux jiray diinta hadda inaan isqabaloon xaqiya la isu qirin diintan sida qoob kufriya gaalada uu babnu qasib bayna qoob waliba wixii u galab baa lagu qisaasaa qof kastoo la socod diintu waa maadad qaaliye qumaatira isu eeg ruux kastoo qaar hadii aad gaadho sidii tobi jirka lagu qoraayay baryaa waa gaaxday gaaxday gaaxdayo farxad baa kacay baa tagi tagana istaabadaha laakiin waxaan u maleynayaa suurtoobi mayso waxaan iska biirayaa horta caajiska iyo iska biirayaa dembigu wuu laga dhacaada laga dhaafaye lamayay ilaahayo baryagu waa laga dhabo talada ku dhiib helo hortaada dhigay gacday wixii loo dhibanabee dhibaata dhikii wadee dhabada shaydaa kabara dalxiir buu lagu luqdaye ilaaho laga dhaqabo laakiin kale waa allaha kabyaaladii waa dhigii dhucuna weeyaa la jiday dharkaykaa ololisaa dhibaata dhikii wadee dhabada shaydaa kabara dalxiir buu lagu luqdaye ilaaho laga dhaqabo halkii kale waa allaha calankani kuu nidani badeeldee duu ku yimi dhibaata loo baro ragadii gowre dhibaata dhikii wadee dhabada shaydaa kabara dalxiir buu lagu luqdaye ilaaho laga dhaqabo laakiin kale waa allaha askariga dhaxanta tuma dhukiisu heegayaa falkii dhacayuu qabtaa wixii dhiku suu arkaa allahe dhowre abdigu abbaankay dhabow suuke dhibaata dhikii wadee dhabada shaydaa kabara dalxiir buu lagu luqdaye ilaaho laga dhaqabo laakiin kale waa allaha calankani kuu nidani badeeldeeduu ku yimi dhibaata loo baro ragbaadii gowre dhibaata dhikii wadee dhabada shaydaa kabara dalxiir buu lagu luqdaye ilaahu laga dhaqabo oo aad arkayseen maadaama aan ka mid ahay baxda qur-aanka aniga waxay siinaysaa dareen gaara iyo farxad gaaray siinaysaa sababtoo ah muhiimadda aanu socono guud ahaan qur-aanka inuu qur-aanku kor noqdo weeye oo dalkeenna qur-aanku gaadho oo wlaadeenna qur-aanka ay xufaad noqdaan oo insha allahu tacaala aan la arkinba waxaan qur-aanka aan aqoonin iyo wax meelaha fadhiya aan la arkin taana insha allahu tacaala waxaynu ku gaari doonaa iskaashi iyo dadaal
iyo duco. Sheekh Cumar Khayr Allah siiye ayaa aad u faahfaahiyey muhiimadda xafladda iyo madrasada Sheekh Maxamedna uu ka hadlay. Anoo kelmadeeda soo koobaya dhowr ereyga maan insha Allahu Ta'ala ka oran doonaa. Kelmadda koobaad ardaydaan leahay maanta Qur'aanka dhameysay waxaa idin bilaabantay maanta waqtigii aad dadaalka sii kordhin lahaydeen oo Qur'aanka maanta waa xiftigiisa dhameysan, laakiin waxaa idin sugaya waxyaabo fara badan oo kale. Qur'aanku daa u baahan yahay, hadday cilmiga qiraa'adka tahay, hadday tahay wax weeyaan tasxiixi tahay, hadday ijaazaadkii tahay, Qur'aanku wax weeyaan hawshiisa dhammaad sugaysa. Maanta bilow bay idin tahay insha Allahu Ta'ala, bilow wanaagsan halkaanad ka sii wadaan si aad xidigo iyo nujumad u noqotaan insha Allahu Ta'ala. Marka macallinku ama maamulahu wuxuu ka hadlay tarbiyada. Maanta waddankeenna waa noognahay xaaladdu su'aalka marayso. Haddii aynaan qorshe u sameynin awlaaddeenna oo aynaan garbaha iyo gacmaha isqabsanin, wax badan baa yaa jira, wax fara badan baana insha Allahu Ta'ala nagu soo kordhay hadda. Laakiin waxaan u baahanahay in iskaashi iyo wadatashi lagaga baxo. Qur'aanku fadligiisa ma dhammayn karaa adanka hadalla. Waxay nagaga filan xadiiskii maamulaha inoo akhriyay, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Haddaba khayriyadaasaynu ku helaynaa, khayriyada waxaanu ku helaynaa waalid, anigoo xagga waalidka kelmadeeda ku jahaynaya, horta awlaadii baan ahaynaa ilaahayna siiyey, nimca ilaahay bixiyana awlaadda ugu weyn. Haddana waxaa kasii cajab badan oo kasii wanaagsan ilmahaagu ilaahay kuu toosiyo oo ilaahay diin iyo qur'aan iyo akhlaaq kuu siiyo. Farxad iyo guulka weyn ma jirto, waayo hantida maanta haysanaa waxa weyn waa da'yarta, waa mustaqbalkeena berri. Marka waxaynu u baahanahay inaynu ku dadaalo dhinac walba ay tahay. Macallimiinteennii hore ama dadkeenna hore waxay odhan jireen qur'aanka waxaa lagu bartaa shan, macnaha shan qodob marka laisla helo qur'aanka si fiican baa loo bartaa bay odhan jireen. Waxaa ka mid ahaa macallin qaariya iyo arday qaylo dheer iyo waalid quuri og iyo looxlox quuda iyo qalin farweyn. Saddexdana ka soo qaadanaynaa. Macallin qaariya maanta alxamdulillah waynu haynaa, waa taad arkaysaan ardayda qur'aanka akhrinayeen, qofka qur'aanka iyo tajwiidka si fiican u garanaya dee uu dareemayay, yacni wax weyn khushuuc baa ku kordhaysa marka qur'aanka saa ardaydu akhrinayeen. Aad baan u dareemaynaa alxamdulillah. Marka macallinkii qaarigii maanta macallimiinta waynu haysanaa waa kuwa ardayda soo saaray, halkoodii iyo booskoodii waa ay buuxiyeen. Arday qaylo dheer iyadan markhaati baa ka haydan ardayda qur'aanka inoo akhrinaysay iyo inta kale aan qur'aanka akhrinayn noo fadhidaba, dee waynu arkaynaa iyo siday qur'aanka u barteen iyo sida u akhrinayaan tajwiid iyo cod ahaanba. Waxaa ku xiga waalid quuri og, haddii uuna waalidku garab istaagin ilmaha oo qur'aanka uuna ku garab istaagin oona madrasada garab istaagin, dee kaalintiisa waa markaa bannaan. Garab istaagu dhinac badan buu noqonayaa walaalayaal. Qur'aanka waalida waxaad ku bixisaay waa wax aakhiradaada kaaga horreeyood adigu sii dhigatay weeye. Madrasadiina waxaa loogu magac daray Luqmaan, nin wanaagsan buu ahaa, suuraddan oo suuradaha qur'aanka ka mid ah ayaa loogu magac daray. Waalid baanu ahaa inankiisu waaninayay suuraddaas, waxay ka horaysaa waanada uu siinayay inankiisa. Waxaa ka mid ahayd waanooyinku siinayay inuu inankiisa ku xiro ilaahay oo uu baro xidhiirka ka dhexeeya isaga iyo allaha abuuray ee uumay. Waanooyinkiisa waxaa ka mid ahaa markuu salaadi kala hadlay, markuu kala hadlay inaanu ilaahay cid kale la caabudin. Waxaa ka mid ahayd inuu markuu hadlayo codkiisa hoos u dhigo, waqdud min sawtik, codkaaga hoos u dhig, markaad soconayso si kibir leh dhulka dushiisa ha u soconin, ha isjajabinin, ha iskalqalloocinin, socodku ilaahay kugu abuuray kugu jira inaad u socoto ayaa uu kula talinayay. Waxa uu ugu sii daray codadka, codka ugu foosha xuni waa ka dameeraha ina ankara laswaati la sawtul xamiir. Waxaa la rabaa waanada la siinayay inanka yar aabihiina uu ahaa magiciisu Luqmaan ee madrasadiisa loogu magac daray. Waanooyinka la siiyey dhammaanteed inay ardayda madrasada ka muuqato waxay idin rajaynayaa khayr iyo guul. Uxayi aljamiic, ikhwaani wa akhawaati, caruur sax hablo wa ثانيا أشكر أخي الكريم الأستاذ عمر أن وجه لي هذه الدعوة الكريمة وأشارككم هذا الحفل. فما أجمل أن نجتمع حول القرآن نقرأه ونقرئه، نتعلمه ونعلمه ونحتفل به، فهنيئا لك يا حافظ القرآن
وهنيئا لك يا حافظة القرآن، وهنيئا لك يا معلم القرآن، وهنيئا لك يا والد حافظ القرآن، وهنيئا لك يا أم حافظ القرآن. أما معلم القرآن فهو من خير البشر، خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أما والد حافظ القرآن ووالدته فلهما ثواب عظيم ومكانة عظيمة عند الله سبحانه وتعالى يوم القيامة. والد القرآن ووالد حافظ القرآن ووالدته يلبسهما الله سبحانه وتعالى تاج الوقار يوم القيامة، فأنت تفتخر بهذا يوم القيامة. تهنئا لكم جميعا بتاج الوقار الذي تسببتم أنتم فيه بدفع أبنائكم لهذا المجال العظيم وهو مجال حفظ القرآن الكريم. أما حافظ القرآن فمكانته عظيمة عند الله سبحانه وتعالى، يقال لقارئ القرآن اقرأ وارتقي ورتل، فإن منزلتك عند آخر آية كنت تقرأها. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح في الذي رواه الحاكم في المستدرك: إن لله أهلين من الناس، إن لله أهلين من الناس، أهل الله سبحانه وتعالى، وإن أهل الله وخاصته من هم؟ هم أهل القرآن، وأهل القرآن هم أهل الله وخاصته. فأنت تفتخر بأنك من أهل الله سبحانه وتعالى، الآن أصبحت من أهل الله سبحانه وتعالى وخاصته. سعداء، فنحن سعداء بكم جميعا، ولا أريد أن أطيل لأن أعرف أن الكثير من الإخوة والأخوات يعني لا يعرفون اللغة العربية، عربي مجرني، فكلامي يكون غير ذي فائدة. فأهنئكم جميعا وأهنئ هذا الحفل الكريم، وبوركتم جميعا أن اجتمعتم حول القرآن، وبارك الله فيكم ولكم وعليكم وعلى والديكم، وجزاكم الله خيرا. بري waxa la yiraahdo odayba inantii si buuri ina quraan dhameeyay ayaa siinaya wadaad nin kala siin maayo inantii ina quraanka dhameysay ay ahayd saddex nin baa maqlay ina walaacsana way ahayd waa abli horada deedda saddex nin baa maqlay oo waxa waa arhay dhag quraan dhameeyna barare odaygi waxa ina ta kaga qadaa mid bay soo xariifiyo xuriina bariya ila cala odayga waa loo kala dhashay odaygi bay hori baadeen odaygi baa ku yiri wariyaa magaca suri yusuf ala سورة يوسف هذا خير سأبو كوري كسورة هذا بقى الرأي يوسف ذي سكس معاه طبعا كي كان يقول هذا بقى كسورة هذا محمد بالي سورة محمد آخره سورة بقى الرأي سكس معاه طبعا كي صدحات بقى أركب ما شو ليه تهاي مقعي ومقع عاد تنسى عاد ده شحني وفيها بيدي تنا حلا يقول وري هذا بقى كسورة وري ها يونس بالي لا يقولي لكن عيالك حافظ ما حيقولي أنا قل هو اللي يقولي أسوأ تقول والله آخر ما يقولي سيدي بدايرة تفوق على البضاي marka quraanka qiimo weyn buu akteena kulaha inta waxaan u dhaafayaa hablaha iyaga waxa leeyahay waxa kaliya taleedii ku waaniya waa xijaab inaydan hugiina tuurin maanta da huga siyo dhib yar baa laga saaraya maanta aad ku qurux badan tahay iska xilaa la wadan tii tal xijaabka baad ka tii garan baysid idinka waxaan idin leeyahay diyaada qandawur sanan xishoodi adiiranan mida lagu xaman daliil dabeel aan ceeb lahayn dhammaystirano asturan ahaw gabadhaan dhicdhicin may faadidi qoladana waxaan leeyahay dhakada casaas lahayd idinka waxaa keliya tel idinka sugaya wallaiyo bilayo tole hooyooyin baa idin sugaya hooyooy idinka idin sugaya waxa laydinku wax soo shubay waa inaad wax celisaan ku yaroo fariido wallaahi wax noola ayaa wuxuu yidhi bugiya qalibaasita qorshaha noolashaan saxa hankan qaabilo wada wixii tacablaygu qubaydiibaan ka qalle idha qomame nacbaan idha waqtigu uu ku qeexayaa nolosha qiima u sala ha noqon hoy hoy ha noqon dhakacasow ha noqon magiciisa dila ha noqon sharaftiisa quba ha noqon mid qatala nooshaxaadka la qayro un
تعليني قبو هنكي أدا نفتا قيب لبحي بيد كوكو قابلو خوشول ويلكا قرديقاي سلام الله وحينو باننا هاي ميلها من القرآن كودي قينو إيا ميلها وبتكين القرآن كاللينو كودي قيو إن أينو نقنو كوكا هول قلا سيأيو هلي لهايين ميلا إيهو إسايو ليهين oo ay kaga nastaan kaga faristaan fikirka kirada iyo hawsheeda way wax weeyaan imika waqtiga uu soo urursamay taqarrab zaman bu rasuulku yiri akhrusoonku markuu soo dhawaado waqtiga isku dhawaanaya dhawaanshaha waqtiguna waxa weeyi barakadii u lahaba laga saaraya maanta bishii toddobaad bay noqotay goor ay dhamaatayna garan maysid salaajiyad waxaynu doonaynaa oo una baahanahay waqti badan iyo juhdi badan aan doonaynaa inaynu gelino waalidiinta qiimaha badan ee madrasatu luqmaanul xakiim aadna aan u sii ammaanayo duco badanna aan maxayda soo gudbinayno dumarka oo maxayda kaalin weyn kaga jira madrasada in kaalinteena si aynu kaga jirno oo aan maxayda iminkana rajaynayo hubana in ay ku hawlan yihiin sidii madrasadu u heli lahayd meel ay leedahay horeynu u tilmaamnay in madrasadu ay meel hesho لكن مع الأسف ولو صو صعوتا واني صو واني إيمان دون تابين من الله الكريم وعويا حافظ ده حديدا أي أوحى إيمان دون توقت دو وان سيدا أوسي فوقين مال برحاد بلارن أو صاحات بلارن أو أيكو صو بردقان أود دو ده يكرت دو ده أبتك قرآن كالبرأي يددك قرآن كالدقى يابا إن لغا هلو دك مدى محايا هدية اللي حيلاتك تشون قاران حافظة قلتشون أو أي يلتو مدرسة اللقمان الحكيم محاتر هذا تقبل الله صماها وتقبل الله صماها اللهم فاستجب لنا من لنا إله نغا أقبل مال أي يلتو مدرسة القرآن إس أيو الله يضحي أو محايا هدية استاندر كي ودن بي اللوردسو أو هب عصري يا لوردي سو أو قرآن كلاكم ما موسو أو أرتدوا يا هلان ماشي قرآن كي يكون دقينا ين ماشي يكون سبعين ين ماشي يا حفلة ده كوكب سنة ين يا ماشي يكون سو بندق ين ما هي هذه كرتيدي لقلي إن أي هلان أي إن الله سبحانه وتعالى كبرينا لقمان الحكيمنا وإيمان دون تدوان كل أنا كمان كم هاي هذه اللي يديبو دوان بالي يديبو يا يا حقاية marka dhawaan la ii dhiibo anigu waan saa ugu dhiibo maamulka waxa weeyaan amba waalidku ay dhiibaan oo ay isku keenaan in ay timaado ayaynu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ka rajaynayna tumarku markay wanaag ugu bato wax weyn bay bedelaan masaajidey dhisan madaris bay dhisan macaayid bay dhisan hablaha dumarka gorjonay sharaftida iyo wanaag iyo mudnaanta naga leh ee aanu qiimaha weyn u hayno ducada badanna u soo jeedinayno waxaanu ka rajaynaynaa oo ka filaynaa sanadkan sanadka xiga anaguna waanu ka geysan kaalintayade in ay yiraahdaan buqcadii madrasada waanu helnay maxay dhismaana ku socdaa allahumma arina alhaqa haqa warsuqna tibaaca warina albaatila baatila warsuqna jinaaba allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa allimna minhu ma jahilna intii dhimatay ilaahu naxariiso naxariista dambi dhaafkaaga balaa ilaahu sii inta xanuunsan sakarmikaaga cisigaaga ilaahu ku caafi inta dhibaatsan dhibaata ilaahu ka saar ubadka ilaahu noo hagaaji dhalinyarta ilaahu noo hagaaji odayaasha ilaahu noo hagaaji madaxda ilaahu noo hagaaji nabadgelyadii iyo xasiloonidii iyo kala dambeyntii dowladnimadina ilaahu noo quwee gabagabadii munaasibadda waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyada aad u qiimo badan la gudoonsiiyey 22-kii arday ee xiftiyay 3-ka jis ee quraanka kariimka sidoo kale waxaa shahaadooyin la siiyey ku dhawaa 40 arday kuwaasoo ahaa ardaydii fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay ardaydii ku suntaneed akhlaaq wanaaga sidoo kale maamulka markaska Luqmaanul Xakiim waxay shahaadooyin iyo waliba hadiyada aad u qiimo badan ay ku maamuseen waalidiintii u soo dhabar adeegtay ubadkoodan maanta qalin jabiyey iyo waliba waalidiintii had iyo goor la soo xiriiri jiray maraaxisha kala duwan ee ay marayaan ubadkooda waxaana sidoo kale ardayda iyo waliba waalidiintuba ay hadiyada aad u qiimo badan iyana ku maamuseen maamulka iyo waliba macallimiinta wax ka dhigta markaska Luqmaanul Xakiim waxaanay u duceeyeen inuu Ilaahay ku abaal mariyo dadaalka ay gelinayaan ubadkooda
وكن راضيا له.